munaasibad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shirkadda Haas Petroleum ku soo bandhigtay adeeg cusub oo ay u soo gurtisay guud ahaan shacabka Soomaaliland. Waxana munaasibadaasi lagu soo bandhigay adeeggaas cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Haas Petroleum ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadweynaha aad u tiro badan iyo mas'uuliyiinta shirkadaasi Haas Petroleum ee adeeggaasi soo kordhisay saaka. Intii ay munaasibadaasi socotay waxa ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda Haas Petroleum oo ka warbixiyay adeega cusub ee u soo kordhiyeen shacabka Soomaaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa, waxay lagu qaadatay saddex sano in aan dhisayn galayno sarrada riska halkale maanta inoo yaalla ama haalaha gaasta oo ah kuwo magacooda uu u qalmo qaatay guriga iyo xaafadaheennu inay noqdaan ammaan caruurteenna iyo halweynkeenna inaanay ka bixi doonin gaas ku qaraxdada dambe. Waxaanu halbeer ka dhiganay gaasta oo qofku aanu ka warwelin ama gabadhu ka warwelin xilliga ay dhammaanayso oo aad arki karto baaliska kuugu jira haanta gudaheeda shidaalka kugu hadhay, taasina wax fudud may ahayn. Waxaa kale oo saddexeeya, waxaanu dhisaangaraynay inaanu samayno haamo ay qaadan karaan dumarku oo ay gacanta ku walaacsan karaan iyaga oo buuxa. Waxa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibadaasi oo ka warbixiyay adeegani ay soo kordhisay shirkadda Haasgaas. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa, in badan baa laga hadlay, aanu dhuxusha ka hadlay geedka sidii loo badbaadinaa, dhuxusha sidii loo yarayn lahaa, sidii inumada biyihiya soo shidaayo shaqaabo loo samayn lahaa. Horta wax badan baa runtii marka waxaan ku waaninayaa cid isticmaalaysa in kuu karta iyo sarandarka la kala fogeeyo. Isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Haas Petroleum oo isagu adeegani cusub ay soo kordhiyeen faahfaahin ka bixiyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa, Soomaaliland hadda sanadkii lixaad baan ku jirnaa, maalgelin badan baan gelinay, shidaal wanaagsan oo quality fiican baan keenaa magaalayaasha muhiimka ah oo waddankan waan wada joognaa. Waxaan rabnaa insha allah sanadaha soo socda inaan meel kasta oo shopping center ama magaalo yar oo Soomaaliland ka mid ah inaan stationkeena ku yeelna shidaal nadiif oo fiican gaaska. Gabagabadii waxa munaasibadaasi soo xidhay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo isagu soo dhaweeyey adeegan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Haas Petroleum, ugana mahad celiyey madaxweyne ku xigeenka oo ka hadlay munaasibadaasi ayaa waxa uu yidhi, maanta waxaan ku faraxsanahay in beryahan baa shirkado inay noo keenaan gaaskii dabiiciga ahaa oo lagu bedel lahaa halkii geelka laga shidan lahaa lagu shito oo maanta la badbaadiyo biyaaddii. Aad baan soo dhaweynaa Haas Company inay maanta iyada soo ku soo biirto suuqa alaabta inay keento. Aad baan soo dhaweynaa. Xamse Jaam Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.